marka halka soo koobayna aad baan rabtay ugu mahadnaqayaa dadka noo yimid marta shirta noo timid waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda qaybta balaaninka ee ka shaqeysa arrinkan iyo waaxaha oo waxay uga baahnaayeen u soo gudbiyey iyo nimanka kale khubarada ee la sameeyey ee la diyaargareeya waxaa leeyahay shaqo wanaagsan baad qabateen jazaaka allahu khayr ta waxay raaca waxaa ku yaalla halkan strategic planning shanta sano oo soo socda shanta sano horta waa qeyb waxa ilaahay loo daayay berri waxa dhacaya mood waxaa mar walba laagsan muhiima in qofku dee wuxuu samaynayo maanta iyo berri iyo saacadnimaba ka fikiro qofku haddaanu lahayn qorshe haddaanu lahayn waa qof degan dhalo oo socdoo kale meeshu ku socdanaa garanay marka labadiisii laisku waafajin lahaa waxa weeye mar walaynu ka sheekaynayno strategic balaan dheer oo aynu baryada ilaahay raacinaa oonu ku darnaa ilaahay inu nagu ogolaado oo insha allah aynu nahno ka ilaah waxaan ka baryaynaa qorshaha shanta sanadooda inuu ilaahay ina gaarsiiyo inoo hawl yareeyo sidaynu hawl aynu u geli lahno u dhammayn lahayna inagu hanuunayo aynu ilaahay ka baryaynaa baryada ilaahay la-aantii shan sanadood waxaa soo socdaa ka tala kari mayno lakiinse waxaan leenahay ilaahayow nagu garabgal noo fududee arrintaasi nagu suuranilahay wasaaraddu waa garan sano saddex waxbay ka shaqeysaa baatroonka iyo macdanta iyo tamarta saddexdaba waxa weeye dhaqaalaha waddanka halka laga korin karo waa muhiim tamartu wadanku haddaanu tamar ugu shaqeyn lahayn oo amba guriga lagu ifiyo amba wax lagu akriyo amba dee lagu shaqeysto oo warshada lagu sameeyo hore u mari mayno wasaaraddu way ogtaa arrintaa qorshaha way noogu jirtaa inta itaalka ayaana waa ku dadaalayna macdantu waa waxaynu iminka baranayno waxaynu naqaanay maaha waxaynu naqaanay waxaa jira xoolaha culeen waxaynu dhaqnaa si dhaqana ayaynu u dhaqnaa qof walba imii jababa yaro xoolaa buu leeyahay sayladuu keenaa laba wa laba ordi intaasaa laysku daraa niman adhiilayaalashaa dhoofiya malyuunada xoolaha aynu dhoofinaa waxay ka dhashaan sistamkaa yare ahayn aan cilmi badan ku dhisnayn ee aan nin iska reerbiyo iska fakiira oo saylada keenaya laba neef xooleenu uma dhaqno sida australia iyo maraykanka yurub looga dhaqo oo si balaaran oo laab sikeyla uma dhaqno macdantuna waa caynkaasi noqonaysaa khasab ma haysano warshado waaweyn inooma imanayaa kambaniya waaweyn oo iminka maal badan gashada baana waaweyn iyo insurance waaweyn oo badan oo inaga caawiyo ma helayno laakiinse macdanta dhulkii waa dultaallaa dadkeenina uu buurihii buu fushan yahay dhagax walba uu qaadayaa markaa waa inaynu ka bilownaa sida aynu iyaga u organisgareyn lahayn oo dadkaa reer miyiga ah ee madalka sita majalafka sita si aynu u celmiyayn lahayn oo sidaa reer miyiga labada neef keenaya oo malyuun ariya uga dhoofiniyo berbera ay noqoto dadka buuraha ku jira ee wax urursanaya in wax la baro qalabkooda kor loo qaado la nidaamiyo si dhaqaalahooda loogu korno wax soo saarnaayo ay u yeeshaan oo aynu ku sugno lacag badan iyo mashinari badan iyo aqoon badan oo aynu mustaqbalka ku noqono waddan weyn oo wax badan soo saara marka wasaaraddu waxaa qorshaha sanadkan ku jira inay artisanka aada u caawiso si ay reer miyiga noloshooda wax uga bedelaan loolo organise gareeyo oo aanay u dhiman khasaare badan khasaare badan baa iminka yaalla waa lagu dhintaa dhulkay qodaan way ku duntaa way ku dulbakteeyaan lakiinse waxaa raba haddii la nidaamiyo haddii la nidaamiyo in iyagana wax laga bedeli karo noloshooda waddankana wax lagu soo kordhin karo taana caynkaasaanu wadnaa baatroolku wuxuu ku xidhaya waa nabadgelyo ilaa beligii ugu horreysay waddankeena xilka saliidda laga baaray labar iyo kontonkii ilaa maanta laba wax haddii laysla helo ma baatrool la qodi karaa haddii laysla helo waddan stabila oo ay ku socoto siyaasadiisu meel la garanayo oo degan oo dadka lacagta haysa ay ku aaminaan inay lacagtooda gashadaan waa lagu soo dhiiradaa laakiinse haddii ay dhibaatooyin ka baqaan oo had iyo jeer aamin dari jirto oo inta xabar naga daba qaylinayso ay leedahay annakaale lacag badan dad badan baa inaga maqaanaya taana batroolkana siyaasadda haysa ee culayskeenagu haysa
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.